wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa c c kaatumooo kaabiga ku haya deegaanka qorluguda ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadii dagaalo dholodsyo military kusoo bandhigay afaafka deegaanka qorolugudah iyo agaga ku hareeraysan guutooyin horle oo ka mid ah ciidamada i c c khatumo taliska gobolka caynoo isku fidinaya deegaano horle howlgalle xooggan oy ka sameeyeen deegaano ku hareereysan deegaanka qorolugudaa ciidamo beeleedyadii buurmadow ku daabulay oo diyaargarow ka wada deegaanka qoroluguda abaabul ciidan iyo dhadhaqaaqyo culus oe weli ka socda deegaanka qoroluguda iyo deegaanada ku dhowdhow xoogtii ugu dambeysay howlgalada xoogan taliska ciidamada gobolka cayn ee maamulka kaatumo dhoolatusyada milatari iyo abaabulada ciidan ee ka soconaya halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudagenin faafaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laagtaabo wuna sii shaergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshadan ugu soo biiri daawaday haddaytaa markii kugu horeysay aada soo booqatay janalka si aad maruliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku saraysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya <imitantimates> aagaga jiidaha gobolka cayna deegaanka qorulugda iyo deegaanada ku hareereysan ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa cc qaatumay saacadihii ugu dambeeyey u ruqaansadeen deegaano kala duwan iyo aagaga kaabiga ku haya deegaanka qoroluguda ciidamadii ugu badnaa cc qaatuma hubka culus iyo gaadii dagaal ayaa gaaray aagag kala duwan oo dhadhaqaaqyo ay ka wadeen ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee maamulka musabix ee kusugnaa duleedka deegaanka qoroluguda iyo aagaga kala duwan oo xiligan ay gaarheena ciidamadan ka mid a sc qaatuma hubka culus iyo gaadii dagaalcdamaan ayaa soo bandhigay iyagoo howlgallo culus ka wada duleedka deegaanka qorlugud iyo aagag kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey cidha dhaqaaqii ciidan ka wadeen ciidamo beeleedya ka mid ahaa maamulka muuse biixi kuwaasi ou gaaray maalmihii ugu dambeeyey ciidamadan ka mid a cc qhaatuma hubka culus iyo gaadii dagaal ayaa si gaara howlgallo uga wada dhulka aagaga kala duwan ee ku teedsan deegaanka qorlugud ah halkaasi oo toddobaadyo ka hore ciidamo ka mid a maamulka muuse biixii ka samaysteen fariisamo kala duwan iyagoo halkaasi weeraro kooban uga qaaday deegaano kala duwan ciidamadan ka mid ah cc qhatumo oo ah guutooyin hor leh oo halkaasi gaaray ayaa soo bandhigay muuqaalada howlgallo kala duwan oo halkaasi ay ka sameeyeen iyo dhadhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya halkaasi saraakiil ka mida ciidamada c c khaatuma gaar ahaan taliska gobolka cayn ayaa gaaray jidaah agagaasii iyagoo hogaaminaya ciidamadan kala duwan hubka culus iyo gaadii dagaal oo si gaara howlgalla ciidan halkaasi uga fuliyey iyagoo si gaara u bartilmaameedsaday aagag kala duwana iyo fariisimo muhiim u ahaa ciidamo beeladyadii maamulka muuse biixi ee si gaara maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin kala duwan iyo hanjabaadya uga soo dirayay aaga kala duwan oo xilligan ay howlgallada ka sameeyeen ciidamada ka mid ae cc kaatuma hubka colosiyo gaadii dagaal oo isku fidinaya aagaga jiidaha deegaanada kala duwan ee ku teedsan deegaanka qorilugud maalmihii ugu dambeeyey deegaanka qorolugud ah duleedkiisa waxaa gaaray boqor buurmadow oo ka mid a dhaqanka maamulka somalilan isagoo halkaasi geeyey ciidamo beeleedyo ka mid a maamulkaasi oo laga soo kala ururiyay beelaha kala duwan ee maamulkaasi si gaarah beelaha dega jiidaha deegaanada ku teedsan maamulka khaatuma ee gobolka cayn iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal buurmudow ayaa ciidamadan halkaas gaarsiiyey isagoo sidoo kale halkaasi kaga dhawaaqay in gaadii dagaal oo kaleay soo gaarayeen halkaasi sidoo kalena ay dagaal u diyaargaroobeen sidau hadalka u dhigay maalmo ka hor markii uu soo gaaray halkaasi ciidamada c c khaatumo gaar ahaan taliska gobolka sanaaga ee jiidaha duleedka deegaanka qorulugda iyo deegaanada kale ayaa durbaba bilaabay howlgallo culus oo loo qaadaya deegaanadaasi iyo dhadhaqaaqyo ciidan oo si gaar ay uga sameynayaan hagaga fariisimaha iyo jidaha deegaana kala duwan oo xilligan ay ka bilaabeen howlgalladan culus ee si gaar uga soconaya halkaasi sidoo kale ciidamo ka mid ah guutooyin horle oo ka mid ah ciidamada sc qaatuma ofka culus iyo gaadiid dagaal oo kusoo biiray saacado ka hor ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhoolatusyo military iyo tababaradii ugu dambeeyey ooay kusoo qaateen saldhigyada deegaano kala duwan oo si gaara loogu diyaarinaya bilihii ugu dambeeyey iyagoo halkaasi kusoo bandhigay dhoolatusyada hubka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale tababaradii ugu dambeeyey ciidamadan ka mid ah guutooyinka ciidamada cc qaatuma ee tababarada kala duwan kusoo qaatay saldhigyada deegaano ka mid ah gobolka xayn ayaa gaaray halkaasi iyagoo ku biiray ciidamadii cc qaatuma ee horey ugu sugnaa halkaasi sidoo kalena halkaasi ka bilaabay howlgallo culus iyo tallaabooyin ciidan iyagoo xilligan howlgallada halkaasi ka soconaya si weyn looga dareemayo deegaanada kala duwan ee jidaha gobolkacin gaar ahaan agaga deegaanada kala duwan ee dhanka iyo deegaanka qorluguda iyo deegaanada ku harareysan iyadoo si gaara halkaasi ay ciidamadan u gaareen agag kala duwan howlgalladan xooggan ayay si gaar uga sameeyeen inta u dhexaysa duleedka deegaanada kala duwan ee ku teedsan dhanka iyo deegaanka qoroluguda iyo deegaanada kale ee jiidaha gobolka cayn halkaasi oo si gaara ay ciidamadan ugu ruqaansadeen fariisimo kala duwan waxay soo bandhigeen muuqaalada goobo hor leh iyo fariisimo gaar ah oo xilligan ay saldhigteen iyagoo halkaasi ka sabaysanaya saldhigyo kala duwan iyo fariisimo hor leh oo ay gaareen markii ugu horreysay ciidamada ka mid ah sii qaatumuobka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi kusii qulqulaya ciidamobeelaedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaanka qorlugda iyo duleedka deegaankaasi ee maamulka muuse biixi ayaa dhankooda welihay wada abaabulo xooggan oo ciidan iyo tallaabooyin ay dhadhaqaaqyo xoogan uga samaynayaen halkaasi iyado maamulka muuse biixi oo xilligan qaadaya tallaabooyin ciidan uu ku diyaarinayo ciidamo beeladyada kala duwan ee halkaasi uurmadob ayaa halkaasi kaga dhawaaqay maalmo ka hor tallaabo dagaal uu ku sheegay inay u diyaar garoobeen sidoo kalena halkaasi ay qaadayaana tallaabooyin kala duwan oo ciidan oo ciidamo beeladyadan uu diyaarinayo iyada oo gaadiid ka mid ah kuwa maamulka muuse biixi iyo sidoo kale ciidamo ka beeleedyadan ay gaareena dhanka iyo jidaha duleedka deegaanka qorluguda sidoo kalena halkaasi uu kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo ku sheegay inay tahay mid ay xilligan qaadayaan maamulka muuse biixi sidoo kalena si weyn xilligan la gaaray wakhtigii ay markaasi u diyaargaroobayeenna dagaalu maamulkaasi ku qaadaya sidauu hadalka u dhigay xoogahii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in howlgalladan taliska ciidanka maamulka qaatuma iyo abaabulada oo xilligan halkaasi ka wado uu kaga gollayahay adkeynta difaaca jidaha gobolka xayn iyo sidoo kale uu diyaargarowga xaalado dagaal iyo tallaabooyin kasoo cusboonaanaya dhanka iyo jidaha gobolka cayn gaar ahaan deegaanka qorlugud iyo deegaanada kale ee ku haraereysan deegaanka qorluguda maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneed xiisa dagaal udhaxeysa maamulka somalilan iyo maamulka khatumo taasi oo si gaara looga dareemayay halkaasi ciidamada si isdabajooga halkaasi u gaaraya gahdiidka dagaal ee ku qulqulaya iyo saraakiisha sarsaree dhanka iyo maamulka khaatumo ee halkaasi gaaray ayaa muujinaya sida mar kale ay xiisadii dagaal iyo abaabuladii ciidan ee dhanka iyo gobolka sool isugu rogtay dhanka <muchas> iyo jidaha <muchas> gobolka cayn iyadoo xoogan tallaabooyinka dagaal dhadhaqaaqyada <muchas> ciidan iyo abaabulada si gaara xilligan uga soconaya jidaha gobolka cayn cil la mid tahay midii sanad iyo bar si gaar uga socotay dhanka iyo jidaha gobolka soola halkaasi ugu dambeyn ciidamadii maamulkaisisii qaatum ay kaga adkaadeenna ciidamadii maamulka somaliland si ee laga saaray jidaha deegaanadii ugu badnaa isku horbadiya labada dhinac iyadoo abaabulo kala duwan iyo tilaabooyinka ciidan ee ka soconaya dhanka iyo jidaha duleedka deegaanka qoroligood ayihiinna kuwa issoo taraya ciidamadan ayaa ah kuwa si gaara isugu fidinaya deegaano kala duwan iyaga oo wata markaasi noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ee duqeymaha iyo hubka fudud ee dagaalada si gaaran halkaasi u gaaray aagaga hor leh wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in si. si si dhoolotusyada ciidamadan Iyad ka mida guutooyinka horleh ee gaaray halkaasi si weyn looga maqlay deegaano kala duwan iyagoo halkaasi kusoo bandhigay hubkan hor leh iyo sidoo kale ciidamadan oo ah kuwo markii ugu horeysay gaaray jidah dagaalka sidoo kalena ku cusuba aagaga dagaalka iyo jidah deegaanada kala duwan ee dhanka iyo deegaanka qorluguda iyo deegaanada kale ee ku hardhaysan dhanka iyo deegaanka qorliguda mar walba waxaa kasoo cusboonaanaya xaalado da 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 dagaal iyo abaabulada ciidan iyadoo daqiiqad walba la filan kara in halkaasi ay dagaallo kooban ka dhacaan maalmo ka hor muddo laba jeer ah dagaalo kooban ayaa ka dhacay halkaasi toddobaadkii hore kadib markii ciidamada sc qaatum iyo sidoo kale ciidamo beleedyada maamulka somalilan ee ku sugan halkaasi ay dagaallo kala duwan ku dhex mareen halkaasi dagaalo kooban ayaa si gaara uga dhacay jiidaha duleedka deegaanada kala duwan ee ku teedsan deegaanka qorlugud a halkaasi oo dagaaladani kooban ay ku dhex mareen khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay iyadoo dagaalkaasi koobnaa ay ka dhasheen khasaaraha dhimasho iyo dhaawac sidoo kale waxaa saameyn xoogan uu dagaalkaasi ku yeeshay jiidaha deegaano kala duwan iyadoo dadka deegaanka ee ku kala sugan deegaanada kala duwan ee labada dhinac mar weliba ay ka cabsi qabaan in mar kale dagaalo kooban ay halkaasi ka dhacaan tallaabooyinka dagaal xiisada halkaasi ka taagan iyo dhaqaaqyada ciidan ayaa mar walba ah kuwo saameyn ku yeelan kara dhanka iyo dadka deegaankaa iyagoo si gaara u dareemaya dhaqaaqyada ciidan ee sida gaarka uga soconaya halkaasi iyo abaabulada xoogan oo labada nac xilligaan ay qaadayaan taasi oo muujineysa tallaabooyin xooggan abaabulo ciidan iyo sidoo kale adkeynta difaacyada kala duwan ee jiidihii ugu badnaa iskuhor fadhiyaen labada dhinac bilooyin kahor waxaa si gaar la isugu hayay dhanka iyo jiidaha gobolka sool gaar ahaana agaga kala duwan ee duleedka deegaanada oogiya sidoo kale boqorarkeyn halkaasi oo gebiy ahaanba ay bilihii ugu dambeeyey xaaladoodu deganayd sidoo kalena halkaasi gebiy ahaanba aysan ka jirin wax xiisado dagaal ah oo kasoo kordhaya bilihii ugu dambeeyey dhanka iyo jidaha dowleedka deegaanka qorolugud ayaa xilligan u muuqanaya kuwo mar walba halkaasi ay ka taagan tahay xiisadda dagaal iyo daqiiqad walba oo dagaal la filin karo sida wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ay ku soo waramayaan ah iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaal ee ka jira halkaasi